بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبرنامج كاني تحاي نوها يكبر حسابات أونلاين جورك استيو جوب كستود شوكتو. وبرنامج إنه أنا بقول طلاق الله إن أرضي دافع صلاة خالص شيء كفاية ديستان. إن وقت كستيو كتير الشقة دودة يو كتير بيوه جس كشوكة. إن ملك كستود شوكان ده يهران إنترنت أكسس. إن واحد مركب كوجود تشيرني لين البرنامج كله كوجود تشيرني. حسيت لبدي حسيتوه هراء واحد وصوب على الناي. ina ku sii tababarno qaabka loo sawiro ma garanaysay in linear programming problems ka qaabka loo sawiro iyagoo sawiran qaabka loo turjumo sida maximum value and minimum values ka loo soo saaro waxaan soo baran decision variables ka waxa la ilaahdo waxaan soo baran waxa la ilaahdo constant variables ka objective maxaa la leeyahay function ka inuu baranay in feasible regions ka inuu soo baranay imi waxaan isku diyaarinaa waxaan diyaar u nahay marka inuu problems ka dhisi karno marka inagoo intaan soo sheegnay qabanayna problem kan oo horay waxa la ina sii maxaa la dhahay anaerobic brain can carry a maximum of 200 passengers shirkad diyaaradeed baa waxa qorsheeyay waxay maxaa diyaarad waxa maxaa haysataa diyaarad 200 rakaab qaadaysa hadaba shirkadaasi shirkadeen rakaabka ay maxaa la qaadaysa laba qaybood oo kala qaybsay qayb waxa la dhahay exclusive baa executive maxaa la dhahay passengers baa la dhahay qaybna waxa la dhahay economy passengers baa la dhahay shirkad marka laba level bay kala siisay een level kan maxaa la dhahay executive ku kaya een muxuu ku yara maxaa la dhahay lacag badan yahay kuwan kale kan lacag yar yihiin marka waxa la leeyahay hadaba a profit of $400 is made on each exclusive class tickets exclusive class tickets baa la jiraa ilaada waxa ma ganacsatada iyo maxaa la dhahay way ka way yani way ka service connection yihiin kuraasta kareysanaya haday soo koobno marka qolada la yiraahdo executive maxaa la dhahay in class tickets ka ama business maxaa la dhahay in maxaa la dhahay tickets ku ana profit of waxa kale qaadanayaan profit ah 100% bay ka helayaan made on each economy class waxaan haysanaa executive class iyo economy class bayna haysanaa economy class ka waxa third level baa dhici jiray dhahay walla faka sadaxad baa ya la ilaahdo inuu maxaan la dhahay dadka imtixaan la dhahay levelka maxaan la dhahay ganacsigu isku hooseeyo kala sadaxday baa dad kala baa isticmaalayaal ka tirada qaata aw dadka way ku adu anyway qolas way ka service wanaagsan tahay oo boqol dollar laga qaadaya ayaa mid kasta laga helaya in qoladana mid kasta waxa laga helaya maxaan la dhahay $600 baa laga helay ka service hooseeyaa inuu soo soo koobno on each class tickets halka marka waxa la yusi xog bal in siiyo waxaan ognahay diyaaraddu inay qaadi karto rakaab 20 qof ee 200 qof waxaan ognahay rakaabka inay laba nooc jiraan nooc $600 baa laga faa'iideya noocna lix wax laga faa'iideeyo $400 baa laga faa'iideeyaa halka maxaa ku jira marka profit function kibaa kan nagu jira marka waan ka sameynaa waxaan ka sameynaa maxay profit function kibaa inta ka sameynaa wala si wada waxa la yiri the airline reserves at 20 seats een shirkadu waxay ugu tala gashay 20 kursi bay ugu tala gashay een ugu yaraan 20 kursi bay ugu tala gashay at least 20 seats wala ka moqdo 20 kursi bay ugu tala gashay ugu yaraan for executive classes executive class ka levelka qolada levelka sare waxay ugu tala gashay 20 kursi in ka badan marka ay 20 baa ugu yaraan ay ka dhigantay marka 20 ka badan waa loo ogol yahay een terminologiga halka waxa uu waxaan way ku yara qorsoon tahay at least maximum minimum exceeds not more than yani waxa la isticmaalaa terminology fara badan bayna quality isku leeyin saada in maximum lagu dhaho wala stro record hadii minimum lagu dhaho waa gidi tartan waa record hadii at least lagu dhaho waa gidi tartan waa record saaso kale insha Allah waxa wadaan hadaba for excuse of gases ka however hadaba si kastaa at least 4 times as many passengers prefer to travel by economy class than by exclusive class hadii intaasi kooban u sheegno qoladan maxaa la hadayay economy class ku way ka hooseeyaan aan maxaa la hadayay maashaan iyo tigriga ma garanaysaa inta laga qaadayo ka hooseeyaan iyagu haddii ka badan yihiin afar jeer bay ku soo libin laabayaan qoladan la yiraahdo maxay exclusive classes ku adin ku celiya halka qoladan economy classes kala yiraahda afar jeer bay ku soo libin laamayaan baa la yiri qolada executive classes ka ee halka markaa waxa la leeyahay however
at least ugu yaraan 4 jeer bay soo laabmayaan baa la leeyahay 4 times a Somali passengers prefer to travel by economy class than by executive class and hadda waxa la leeyahay determine waxa go'aan ka gaadha soo saartaan how many tickets of each type imisa ticket ba labada noocba qolada leeyahay executive class ee maxaa tickets ka iyo qolada leeyahay economy tickets ka ba maxaa imisa mid keeba and la iibinaya si loo gaaro maxaa dhada macaashka ugu sareeya maximum profit si loo soo saaro for the airline and what is the maximum profit macaashka ugu badan wuxuu noqonaya isla mar ahaantana labadan item ee labada maxaa dhada item ee maximum profit ka soo saarayo marka 20 marka 20 tigir iyo 20 tigir la iibiyo saas oo kale insha Allah aan arki doono hadii la ogolaado and what is the maximum profit macaashka ugu badan wuxuu yahay daba maxay niga doonay ardayo ku waxa la niga doonay inaan soo saarno waxan decision variables kale laba group aan haysana labada group aan haysano group waxa weeye waa group kale raad ee executive class groupna waa economic class and haynu markaa u baahanahay daba inaan ogaano executive class ka maxaynu soo qaadanna waynu haynaa inta executive class ka mayway haan dhaa marka hadda imika waxaan raaynaa let x p number of executive class way hey and let y b number of maxay qolada ahayn economic class economy class ardayo ee laba group ay haysanay group kale yiraahdo economic class ee executive x baan qaadanay group ka economic class kale waxaan qaadanay y baan qaadanay labada group ay haysanaa laba variable baan kala qaadanay labada variable loo kala qaatay maxay niri waa decision variables imka decision variables ka weyn bay samaynaa let us construct variables waxaan sameynaynaa marka constraint variables to xalaynaa halkaan ku sameyno constraint variables ka weyn baan maxaa la yiri hadal maxaa naga soo qaadana executive class ka noqon executive class ka maxaa la yiri marka executive class ka maxaa la yiri lagu talagalay 20 kursi ugu yaraan baa lagu talagalay maxay noqonayaan maadaama ugu yaraan yihiin extra ka weynaato ama hal leekaato 20 halka waxaan ka fahanay qolayga executive classes ka leeyahay 20 maxaan leedahay kursi iyo wax ka badan ha qaataan ma garan karaan marka ay dhaw 20 iyo wax ka badan bay noqonayaan sidoo kale economic class bay haysanay economic class kan wuxuu noqonayaa hadaba maxay meesha taa economic class kan wuxuu noqonayaa intan oo la afar laabay uu noqonayaa marka deedna maxay nooga taagnaa waay bay nooga taagnaa intan oo afar laabay hadaba haddii intan afar laabi lahayn waxa laga arday inuu 4 times 20 is jeer tan noqoto laakiin 20 kan de ma cadan in 20 tan kan kan hayna marka qaadanayna x bay noo qaadanayna marka waxay noqonayaa waaydu ha ka weynaato ama hal leekaato 4 times 6 oo waa maxay qolada ee maxaan leedahay economic classes ku waa afar la ugu yaraan waxay noqonayaan at least balinni sababtoo ah isticmaali gidid ee dowladda kun maxay at least ugu yaraan balinni ugu yaraan waa inay noqdaan afar laab ka qolada executive ka marka ee qolada executive ka waxay tagna ex ka tagna ta qolada waxay noqonaysaa ex soo lagu dhufay afar bay noqonaysaa wali maxay naga dhiman constraint maxaan leedahay variables ka wax hal qolo bay naga dhiman diyaaradda imso qofii qaadasaa mimishta 200 rakaab ay qaadaysaa tiyaaradda 200 rakaab waxay ka koobayeen 200 rakaab waxay ka koobayeen ee executive classes ki iyo waxa la yiraahdo maxay en iyo waxa la yiraahdo economic classes ki labadoodu marka la isku daro ayaa waxay maxaa la yiraahdaa leekanayaan ama ay ka badanayaan 200 wali waxa la diyaaradda
maximum fare maxaan hada passengers ay qaadaa 700 buu hadda marka maximum waxa noqonaya less than 100 buu noqonaya waxaan oranayna marka inta executive classes ka oo the number key waxa inoo taagan ee Spain inoo taagan number key executive classes ka marka loo geeyo number ka economy classes ka way bay inoo taagan ha ka yaraadaan ama hal leekaadaan 20 akhyaaray maxaan less than 100 buu qaadanay il muhiim kale suudiyay kamid tahay waxaan listna horay ugu qaadanay diyaaradu waxay qaadi kartaa 200 bay qaadi kartaa 200 ka badin kartaa may marka waa maximum way maximum waxa noqda listna horay ugu qaadanay mayna waxa noqday greater than horay ugu qaadanay okay arday waxay naga dhiman wixii loo oran jiray profit function ka aan sameeyno marka maxaan sameeynaa profit function ka aan sameeyno profit function ka aan sameeyno waxa yey nooga taagan maxaan dhahdaa basan tariski executive key u taagan xbay nooga taagan yey nooga taagan maxaan dhahdaa economy basan tariski u taagan way u taagan maxaan doonaa macaash bay doonayna inta aynu ka macaashayno maxaan dhahdaa executive classes ka iyo marka la isku geeyo inta aynu maxaan dhahdaa ka macaashayno economic classes ka ayaa la isoo geeynaa laakiin haddii su'aal baa taaba haddii tusaalahan executive class maxay ku macaashayna boqol doolar baynu ku macaashaynaa haddii rakaabku 30 noqdaan 30 qof oo min 30 doolar soo dhumay saloneed haddii rakaabku ay noqdaan magaranaysay economic unit 20 noqdaan 20 qof oo min 60 baa la oranayaa dibadna 20 kii qof maynu haynaa mayday ma jiraan tiradi ma haysan maxay noqonayna marka hadaba $100 oo min x fair and I'm hand ray and passan jara balas he and $60 times y passan jara this cool he profit function baa ilaala maximization profit and hand ray and maximization hand ray and function baa ilaala ee objective function buu noo qoraya hadaa objective function ka soo sawirka gali maayo yaa sawirka inoo galay sawirka inoo sameeyay constraint variables less draw constraint variables waxaan doonayna inaan sawirno sawirka la constraint variables kuu baan inaan sawirno halkaas aan sawirka la yeesin insha Allah taala hadaa sawirkeena arday walba wax adeegaysa maxaan u baahanahay bay leeyahay waxaan u baahanahay intaan shaqo kala qabanin kaliisagu ino haagsan yahay waa ino habaysan yahay labadan baan habaysanayn marka labada aan table kogi sameeyo marka ardayo kaali kaasan table kisa sameeynaa waxaan leeyahay x qaado kana y qaado x 0 qaado maxay wada noqonaysaa ka balada waxa ay qaadi qaadataa waxa taadan x plus y equal 20 baradan halka rakaabku 200 bay deynoo hayaa halka cafu rakaabku 200 bay noo hayaa tirada rakaabka maxaan dhahdaa executives-ka iyo tirada rakaabka economy-ga marka la isugu geeyo garada 200 bay qaadaysaa ma 200 marka halka inoo la fiisiin hadaba bal ka waran hadaan x 0 qaado x 0 qaado halka 0 ku beddelo 0 bal asaga soo x x maxay laagtay 200 bay laagtay sidoo kale hadaan x tan ku 0 qaado cafu ha x 0 qaadanay haddaynu way la siiro qaadna ka warramo marka waxaanu waa y dadan waxaanu soo baxaya in x taa dad siiro qaadano way dadan siiro qaadano halkaas way siiro siiro bala saga swag x ma soo baxaysa baa boqol bay soo baxaysa ka table kiisii waynu haysanaa soo table ka waynu haysanaa marka table kaasna waa maxay waa x plus y equal 200 kala inagu dhimin hadaba ardayo waxaan haysanaa y equal 4x baradada halka listan oo equal tahay waxaan ku bedelayna way kor forex bin badalayn waxay noo soo baxaya line by noo soo baxaya origin ka maraya hadaba line ka origin ka maraya maxaynu qaadanaa mar x taynu qaadanaa marna way dan qaadanaa hadaba waxa way si aan xub badan u helo hadaynu halkan x 0 qaadano waydana waa 0 hadana x 0 qaadano waydana waa 0 waxay noo soo kordhaya ma jiraa soo ma kaliya waxaan fahanno inuu line ki maraya origin ka dhis wax kale miina fahmin waxaan ku darsanaynaa laba point bin ku darsanaynaa law baan kan ku darsanay maxay noo wanaagsanayay sawirkii bay noo qurux badnaanayay oo meel uu ka jiray bay noo wanaagsanayay bal hadda dadka duco qabeer wax qaadanaysaan
waxaan iska qaadanaynaa dadina labadan point hadda iska bedelaba balagaysta waxaan qaadanayaa labaatan hadaan qaadano barka warro labaatan y equal 4 times 20 waa 80 waa hadaan iska afartan qaadano ka warrama 4 times 40 boqol iyo lixdan bis intaasay nagu filan batay intaasay nagu filan waxaynu haysanaa constant friction keenay kan isagu inoo baahnayn kordhin sameyno oo hal fariimood baa ku jira kana alfa laba fariimood ku jira xc way ku jira waxaanu form kanu sameynay kana laba fariimood baa ku jira waxaanu san form kanu sameynay sawir kibin gudagalina marka doon sawirkeena maxay nagu taragalayna 200 baa xagga u sareeya kana 160 baa u sareeya ee 20 iyo xagga horta minus baa waa hadii jeer waa non negative variable isba ina number isba isticmaala in waxaan waxa linear programming la muujinayo sawirka marka waxaan ugu talagalnaa in dhinaca balaas ku baynu ugu talagalnaa ilaa 200 baynu ugu talagalnaa hadaba sawirada marka ay eegtaan hawshaynu qabanaada eegtaan min la ilaa 1 ilaa 200 baynu muujin karnaa waa maay qorshuhu waa muhiim marka qorshaha si qorshaysay graph waxaan ugu talagalnaa haddii 12 iska qaadanay leftarkayga waxba sawirku inuu yar dheeraanaya waxaan iska qaadanaa 20 baynu xisaabinaa inuu waa muhiim in qorshaha la si sameeyo waa muhiim haggaad dibna xagga hadaan soo qaato waxaan sameynaynaa 20 baan xagga hore ka soo raan kala baa tabaan u tala galaya graph-kan muujinayaa duc qabayaal waa raf graph ma haystay scale ma hayo scale buu kuma naxsan hadii scale markasta scale lagu sawiro graph-ku si qurux badan aad u sii qurux badan markasta graph-ka scale lagu sameeyo si qurux badan aya hadaba arday waxaan suudiyeynaa xaggan agasta ee noo maray agasta maxay inta agasta ku sawirayna xagga agasta waxay noo maraya aan wixii la oran jiray halka uu ilaa eegada executive class ka xagga noo maray marka saw kala garna hadhow executive maxaan la executive class ka ay xagga noo maray xagga agasta xaggana waxay noo maraya ee way idiin ugu taagan jiray economic class-kii waxa gaayay maamulka hadhow kala garashadeenuna muhiim bay noqonaysaa si fiican u kala saarna economic class baad xaggaana yoolamsan wayahay xaggan maxay nagu talagalay waxaan ugu talagalay haddana dhaka warama 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8 iyo 9 iyo 10 haddana dhaka warama halka ka horan yar kala yareeyay sooma ka horan yar ciriir ka dhigay koo soo wada ciriyo markastoo skill kaga islee kaado graph kaagu accuracy-giisu aad buu fiicnaa graph qurux badan baa ku soo baxay ka koo iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7 isii dad baan haysanaa sagaal uun baan ka oranaynaa 10 ka halkiisa sandiin marka baa isku sayo dadka waxaan ka bilaabnaa maxay 20 ka bilaabnaa 40 baan oranaynaa 60 baan oranaynaa 80 baan oranaynaa 100 baan oranaynaa maxayna wixii ka 100 laad 100 iyo 40 100 iyo 60 100 iyo 80 labadii 100 saas inuu dhameystiray marka xagga saas soo kulmayna yeelna insha Allah in islaagnaa in isku jirsiin in ku dadaalnaa waa inaan iskeelaysanin koow iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8 iyo 9 iyo 10 kan iyo buka dheer oo ka hore waxaan dhalaa 20 40 60 80 100 100 iyo 20 100 iyo 40 100 iyo 60 100 iyo 80 waxaan dhalaa 200 bay noqday okay graph kana doosowr nan qayb maxaan lahaa kan soo qaadayna ega suu ku weyntay ama way leegtay 20 horeyada ega suu ku weyntay ama way leegtay 20 deme kaminan maray toos bin ku shaahina marka ega suu ku weyntay ama way leegtay 20 waa la intaagan waana soo la waa girita dan horeyga walo in ku leeyso wariyaha hore idin ku sii soo goor mu noqonaya goor mu leen ku dhashay noqonaya suudiisa markasta waa muhiim inta markaan sameeyo arday waxaan ka codsanayaa in aad ii soo sheegto
where is the required reach amount of banana hadda required reach in keen me wa ma haba gudida donori kwa wa line ka laga bilaabo wuxuu dhinaca ka yimid noqon wixii line ka dhinaca ka xigaana waa unwanted reach ama unrequired reach bino noqon hadana waxaan sawiraya why way ka yar tahay ama way lag tahay forex looking graphic 0 iyo 0 xuduntay noo samayarta marka horta waxaan 0 iyo 0 yaa waxaan leeyahay x markay 20 tahay y duna waa 8 waxaan yahay 20 iyo 8 tan kaba iska jaraya ma lanaya 20 line kan baa raacnaa ma sha Allah iyo 8 20 iyo 8 kaas waa one intersection buu noqonaya okay kala waxaan lahaa 40 iyo 106 40 waa ka iyo 106 40 wariyada halkaas ku baaqin qiyaas dimarkayno eegno Soomaa 40 halkaas ku baaqan 40 halkaas ku baaqan baan ku wari wad la socotaa waxa filaya iyo 106 inta graafka inuu waa aan kaasna waa kaas een maxaa kale inagu haray kan oo dhamaystirna samaha 40 iyo 6 waan haysanaa iyay inagu dhiman kan baa inagu dhiman marka k way waa x plus y equal 100 een waxaan raadinaa marka een waxaan raadinaa line kan sameeynaa sawir baa miya line kan sawirna tahay line kan inuu sawirna marka cafin baa leh hada line kan ka tagay origin kan ka soo bilaabayna origin kan marka inuu ka soo bilaawno line kan line saas uu noqonayo salaam qiyaastii iyo go ka dhan amaray soomaa waxaan doonayaa inuu ka toos u jaro kala amka in yar ilaa xan jacalahay kaasan mid ka dhameystirnaa isku iyo waxa ay noqon lahayd kaas u jaraya marka kaasan oo graafikani hore Why?